مناسبه دنهيد مد بلادن اسلام مركزنا اي كسو قيب غلين مسؤولين تماما كغوبل كتوبدر يسدو كليتو غدون كوزاره د وخبرشد اي غوبل كتوبدر او كقبسونت حرونت جامعه توبدر مغالده برعي هيد مناسبه سي رسميه حلك غدوميه نمي جامعه سي او وريجينيه غدون كي هره جامعه توبدر فاداد عبد الله يسغونو كو وريجيه غدوميه عسبيلو مغعبه جامعهني دكتور محمد غير عابي مناسبه دنه يا وخا كسو قيب غلا ارديده كلا دوون اي وخ كبرته جامعه توبدر معلمين sidoo kale tamarta sharaf kale ugu horeena waxa halkaas aad la kala duwan ka soo jeediyay gudoomiyaha hore jaamacadda Togdheer Faad Aadan Cabdullaahi iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub Dr. Maxamed Geed Caabi waxaan soo qabtay inaan midmiro tirinaayo taariikhda ay sheegtay wixii aan qabtay iyo wixii ii qabsoomay iyo wixii aan ka tagayba jaamacadda ka muuqata kala hadii la yiraahdo waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka heer gobol iyo maamulka waxbarashada oo inala fadhiya oo iyo shaqaalaha jaamacadda iyo ardayda jaamacadda oo waqtigii adkaaya jaamacadda lafdhabar u aha waxa kale oo isaguna mashiinka dhaqaaqa ee jaamacadda xilligii adkaa isaguna qayb weyn ka soo qaatay oo cid walba ka mudan waxa weeye waa macallimiinta jaamacadda ka hay lecturerka waxyaalaha aan aadkii aadka caawo xusayo oo kaliya waxa ka mid ah macallimiinta guusha ay gaadhay jaamacaddu waxa gaarsiiyay macallimiinta waxaan leeyahay sidii aad ila shaqayn jirteen insha Allah ula shaqeeyayn maamulka cusub ee jaamacadda waxaan siinayaa wax lacag ka badan dinaar ka badan dheeman ka badan waxa weeye inaan ku yiraahdo waad mahadsantiin shaqadii aad la soo qabateen waxaa qiimeyn weyn ii ah waxaa farxad ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 8-aad 2019 aan xilka kala wareego iguna wareejiyo gudoomiyihii hore ee jaamacadda Eagles Chairman Faad Aadan Cabdullaahi waxay jaamacaddu soo martay madaxweynayaal ama gudoomiyaal kala duwan taasi waxa ay u tahay muurad iyo astaan ay ku sugtatay jaamacadda inay jaamacaddu u baahan tahay horumar inay jaamacaddu mar walba ay ka faa'iideysanayso cidda cusub ee hoggaamin doonta jaamacadda insha Allah xilka aan la wareegay wuxuu noqon doonaa xil ay u siman yihiin dhammaan shaqaalaha jaamacadda ardayda jaamacadda iyo dhammaan bulshada ka faa'iideysanaysa jaamacadda aqoonteeda waxaan ardayda higsi iyo himilo ugu furi doonaa siday u heli lahaayeen aqoon aqoontaasoo ah aqoon tayo leh geesta kale waxa munaasabadaasi hadal kala duwan isla markaasina faahfaahin oo ku aadan taariikhda jaamacadda Togdheer iyo sidoo kale tan munaasabadin xil wareejinta ka soo jeediyay gudoomiyaha gudada boorka jaamacadda Togdheer Axmed Ismaaciil Gaane iyo sidoo kale tan Maxamuud Saciid oo ka mid ah gudada boorka jaamacadda Togdheer waxaynu hal isugu nimid xafladan ama munaasabadan waa hal ujeedo ujeedadaas oo ah xil wareejinta maamulkii hore ee jaamacadda Togdheer Faad Aadan Cabdullaahi iyo caleema saarka maamulka cusub ee jaamacadda Maxamed Geed Caabi gudoomiyaha caawa la magacaabayo ama la caleema saarayo waxa weeye gudoomiyaha afraad ee soo mara jaamacadda gudoomiyuhu horeeyay waxa uu soo hayay jaamacadda ilaa aasaaskeedii oo kasoo bilaabmayay 2011 ilaa 2015 bishii lixaad wuxuu ahaa magaciisa Maxamed Saciid Allah uu naxariisto isagu waa gudoomiyaha dhintay gudoomiyihii saddexaad ee jaamacadda soo maray wuxuu ahaa Faad Aadan Cabdullaahi oo isaguna jaamacadda soo hoggaaminayay laga soo bilaabo bishii toddobaad 2017 ilaa iyo caawa oo xagga ku wareejin doono xilka jaamacadda waxaa ka baxay 5 dafcadood dafcadii kalena iminka ayay diyaar u tahay jaamacadda Togdheer waxay ku suntan tahay in midhaha ka soo baxa ay ka dhex muuqdaan goobaha ganacsiga goobaha shaqada sharaa'iga hal abuurada ganacsiga waxaana ka marqaanti ah meel wax xafiis walba aad gasho arday ka soo baxay jaamacaddan ayaa jooga marka anoo u hambalyeynaya dhammaan ardayda gudubtay imtixaanka sanadka 2019-2018 gudubtay in dhiga bilaabina doonta sanad dugsiyeedka jaamacadaha waxaan idiin haynaa fursad la hubo marka aan ka qiyaas qaato diyaar garowga ay jaamacaddu samaysay iyo sidoo kale maamulka cusub ee active-ka ah energy-ga wata cusub ee aan hore u soo daalin waxaan leeyahay waxaad haystaan fursad wanaagsan
كسر الوادة جامعات تقدر يونيفرسيتي آدم عبد الله وهي وماشان كقبتي يو هول كرنمدي وكم وشيء كس ما بقول نكل لجو بدل يا قدومي على سبع سوكر يا إستجع أمان تي سلا إيمان طوانا لكن وايد عيني لا إله إلا هو فضل يا الله هاي وقدم بين هذا الذي كلا دونا مناسبة داس لجس وشيدني وحكى هذا برساب كحجين كجبل كتقدر يسود كلا تقدون كوسارة دوح برشة دجبل كتقدر يجوك مخراتي كعي تيدا وح برشة كام عدد تقدر إلى هنا جبري إنه مسؤول كني عصب أفضل يدي حلك كام عدد تقدر وهرين لبده مسؤول حلك لك الوريجي لبده هو دعيننا فاد أورنتي مدرسة هاي وهو دعيننا وأوكتي رأي مكان حلك للورديبي قدوميها عصب ورمتي سيدا كوالا دواجسين انشا معادة كو عصبين اهو دانده هو ركمدها اساقنا واسود وينينا يا قونتينو انا سيدا هراء دا هايدا وحفظان انك بدشو كان انا وحبا اقون انا وحكا قدواناتا ايانا جيني ابي ذي الله الكريم انا كقيب قاتا وعي قرينتا يا هراء مركا قبل كسعودة حقا امنقا حقا بحيهتاني gaba gabadii munaasabadan ardayda kala duwan ee wax ka baratay jaamacadda Togdheer iyo waxay halkaas abaalmarinay kala duwan ay ku gudoonsiyeen gudoomiyaha hore jaamacadda Togdheer Faad Aadan Cabdullaahi iyagoo sidoo kale to abaalmarinay kala duwan ee soo dhaweynayna u sameeyay madaxweynaha cusub ee jaamacadda Togdheer Khalid Bakayle wararka fogaanka horta Star TV Burco